waxaa garoonka caanka ah ee Boys Town ka dhacay ciyaar kulul oo dhexmartay kooxda Black Stars ee Buula Bashaal iyo Milano oo ka soo baxaan iska deg. Kulanka kaabka ciidda ayaa waxaa maalinteedii labaad dhalinta u qabatay Honorable Kiman Ugaas oo wada olala lagu taageeraya haweenka iyo dhalinta inay isku filnaadaan kana fogaadaan waxyaabaha dhibka u keeni kara. Waxaana ciyaar kulul kadib rigoore ku guuleystay kooxda Milano oo koobkii la guddoonsiiyey. Waxaana goobta ka hadlay oo garoonka ku soo dhaweeyey Honorable Kiman Senior Cabdiraxmaan Yariiso oo ka mid ah qabanqaabada barnaamijka dhalinta loo qabtay Milano. Noo salaamay, waxaan halkan ambalya uga dirayaa Black Stars ay football markii garoonka la galo guusha laba nin kama qosliso. Marka Milanona waan u hambalyeynayaa, ayagana may guul daraysanin. Shalay ayagay guusha raacday, maantana way ka hiilisay. Marka football waa iska noocaas. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo walaasheen Kiman CEO Kisma Kiman and Sustainable Development Alliance, sida ma aragtay wanaagsan oo ma aragtay ay sportka u garab istaagtay. Annagana had iyo jeer waxaan diyaar u nahay dhalinta Garis qof garab istaagayo oo ma aragtay footballkooda dhisaayo. Walaashan Kiman, waxaan af buuxa ku leeyahay, annaga qofkii football taageero waa qofkeena, madaxuna noo saaran yahay. Ciid mubaarak. Weli ciiddii baa ku jirnaa sama ciidda arafa waa saddex barisamaha, ilaa berito waa ciideysannahay. Waa mahadsantihin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Siduu sheegay Yariisow, eventkan waxaa sponsor garaysay KISDA, Kiman Sustainable Development Alliance. Anagu shaqada anada waxaa waa empowering the youth. Marka inta dhalinyaro hadda waxaan u maleynaya Garissa County muuqaalkayga daawan doonto. I'm here for you guys. Way soo wici kartiin, my phone is open for everybody. Waxaa waaye aniga hadda waxaan wadaa baryahan waa ogtiin hadalhaynta waxaa lahay muqooqaaga waa la socotiin soo maaha. Marka waxaan rabaa dhalinyarta shaqo la'aanta dowladda hoose Governor Nadiif Jaamac Fariin baa u farayaa dhalinyarta waxaa waaye shaqo abuur in loo sameeyo aan noqotiin dad very useful to the society aan noqotiin. Marka aniga war badan ma wado. This is my first time hadda u dhigaayo teamkan Black Stars. Congratulations baan leenahay the other team Milano, and next time insha Allah this was a friendly match. Waxaa waaye mid kalaan qaban doonaa and I hope you guys win. Marka ani hadda hadalka ma badinayi, waxaan iiga tagayaa hadiyad yar baan iiga tagayaa the winners. Wiilashaa halkaa fadhiyaan oo Milano ku quruxda badan. So next time insha Allah, yeah. Mahadsantihiin.